ياش أبو نسلان يجوب اللان أيها لفيل أيها إن مانت بالرئة هاي مادان مقرادة مغدشو ويدو لنا عكلنا كلنا قارا هاي قراها وسيردة إمام الكا أبو نسلان أي كي يشن سعداء الكا لفيل أيها وابدقوا هو قامين أيها مدحينها إمام الكا أبو نسلان سعيد عبد الله الدني واللقوة دو إن مانت بالرئة أي مادان مقرادة مغدشو مدحين ياش أبو نسلان يجوب اللان أيها إلا حقوق قال وحا يشيقيان ina imaanayaan magaalada muqdisho iyadoo oo ay kaga qayb gali doonaan magaalada shirkii ay hore u sheegeen in ay u imaanayaan magaalada kaas oo lagu dhameystirayo shirkii dhismaha reeb 3 ee looga heshiinayo hanaanka doorasho ee Soomaaliya dhinaca kale shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland oo shirku doominayo madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani ayaa lagu ansixiyay xeerka isgaarsiinta iyadoo sidoo kale shirka la isku soo qaaday arrimaha amniga dhisida golayaasha deegaanka iyo safarka la filayo madaxweynaha dan inuu ku yimaado magaalada Muqdisho afiyanka Puntland ayaa ka hadlaya qodobada shirka lagu soo qaaday madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaah Dani waxa uu bogaadiyay shaqada wanaagsan ee socota ee ku saleysan guud ahaanba siyaasadda dawladda u taala ee ah tayeynta iyo tiigsiga oo hormuud u tahay tayeynta ciidamada iyo amniga guud ee Puntland ee hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee dawladda Puntland hadda meel wanaagsan maraya iyo waliba tashiilka iyo horumarinta hanaanka maaliyadeed ee dawladda Puntland ayaa dabcan aad isbeddelka wanaagsan loo dareemayo ee waxa uu madaxweynuhu golaha la wadaagay in loo baahan yahay in baahiyaha dadka dhulka ka jira iyo meelaha deegaamada wax laga qabanayo lagu sareeyo hadba sida baahiyaha deegaamadaasi ay u jiraan oo dadka ay ka yimaadaan kadibna ay dawladdu markaasi wax qabadkeeda taas ay ku saleyso wufud hor dhacwa labada madaxweynaha ayaa la sheegayaa inay soo gaareen magaalada Muqdisho kuwaas oo ka shaqeynaya dejinta madaxda Puntland iyo kan Jubaland ee imaanaya magaalada Muqdisho maalinta berri ah iyadoo la filayo maalinta Isniinta ah inuu Muqdisho ka furmo shirka u dhexeeya dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ah maamul goboleedyada kaas oo lagu sii ambaqaadayo go'aanka gaarista hanaanka doorasho ee Soomaaliya iyadoo kulanka la filayo inay ka qayb galaan xubnaha beesha caalamka Puntland waxa ay sheegtay in hoobka dhigis ay ku sameynayso maleeshiyaadkii dhawaan ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya Wasiir Kuxigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Dimuqraadiyadda Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Mirax Hirse ayaa sheegay in Puntland ay ku guuleysatay in la soo afjaro dagaal beeladii ka jiray deegaanka ka tirsan gobollada Soor iyo Sanaag isla markaana maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa hoobka dhigis ay ku sameeyeen waxa uu sidoo kale sheegay Cabdiweli Mirax Hirse Wasiir Kuxigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Puntland in maleeshiyaadkaas xilligan ay tababar kala duwan ay siin doonaan isagoo sheegay in adkeynta nabadgelyada gobollada Sool iyo Sanaag kulamo ku saabsan ay ka dhici doonaan qaar ka mid ah degmooyinka labada gobol waxaa la isku dilayay anigu markii uma arkaynin beer laakiin dekad waxaan leeyahay dekad miyaan iraaha mise waxaan ku tilmaamay garan maayo walaal hoor bay ahayd dekad bay ahayd dekadaasi nooc kasta ay noqon kartaa laakiin waxba ku hoos qarsoonaa inaan inagu ogeyn laakiin beeraha meesha degan ay ogihiin sababtoo ah wax la isku dilay ma ahayn oo tol oo nin uu u dhinto reality ma ahayn meeshaas dad ilaahay uu nagu guuleeyay waa la xaliyay wanaag tol ehel iyo gacanta isan soo qadana wad siyaan ka soo tagnay waxaan rajaynaynaa sida ta hadda ka dhacday cayn oo kalena wanaaggaas oo kale baa iyadana ka dhacay dhalinyaradii baa iskashay dhalinyaradii baa waxaan kaloo hadda aan baaq u soo jeedinaynaa halka uga soo jeedinaynaa arrinka lafa weyne iyo ari cadeeye ka jira in dadku iyo jidbaale ay walaal ka noqdaan sababtoo ah wiil alaad wiil ma ku dhintaa kolay waa wada deganaanaysaan kolayna waa wada joogaysaan kolayna deris baad ahaanaysaan marka waxaad isku dishaan ma leh haddii wax la dilay kolay waa ka heshiinaysaan goortay doontaa noqdo boqol ha ku dhimaato laata ha ku dhimaato toban ha ku dhimaato intaas iyadoo jirto baad mar leeba Wasiir Kuxigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland waxa uu sidoo kale sheegay in maleeshiyaadka obeysan ee hukumadista lagu sameeyay ee maleeshiya beeleedka xilliga Puntland ay diyaar u tahay in tababar la siiyo si ay qayb kaga noqdaan ciidanka difaaca Puntland waxaa marka ugu fiican arrinka kale ah in dadka maleeshiyaadka ah ee hubka haysta sidii hubka loo xalin lahaa
oo beelaha gacantooda ku hubaysan loo dawladeyn lahaana dawladdu way rabtaa inay qabato. Waa muhiim dadka noocaas in la dawladeeyo, waa muhiim cidda hubaysan in xal loo helo oo la dawladeeyo oo ciidamo laga dhigo, sababtoo ah nin shacab oo hubki iska wata cid doonta kuu soo adeegsan karta. Marka in la dawladeeyo maalmihii la soo dhaafay Puntland ayaa dadaallo nabad lagu raadinayay maleeshiya beeleed ku dagaalamay gobollada Soor iyo Sanaag waxay ka waday degmooyinka Puntland ay ka xukunto labadaasi gobol, iyadoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay la soo afjaray dagaal beeleedka kadibna maleeshiyaadkii halkaasi ka dagaalamayay loogu qanciyay inay ka mid noqdaan ciidanka maamulka Puntland. ciidamada xoogga dalka raali ahaa dhageystayaal, ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada waa ururka afraad ee guutada 16-aad ee komandoska danab ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen wadada isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Howlgalkan oo ahaa mid lagula dagaalamayay Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ah shacabka ugu dhibi jiray inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar sida ay sheegeen saraakiisha, ayaa ciidanka waxay isku fidiyeen wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo sidoo kale ciidanka gaadiidkooda ay ka degeen iyagoo si infantry ama qaabka lugta ah ciidanka ay howlgalka u sameynayeen. ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen saraakiishooda in howlgalkan ay wadeen inta ay wadeen lagu diray xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. taliyaha ururka afraad guutada 16-aad ee komandoska danab ayaa sheegay in inta ay ku guda jireen howlgalka ay wadada ka soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab geliyeen inta u dhexeysa degmada Balcad iyo magaalada Jowhar, iyadoo sidoo kale ciidanku ay sheegeen in ay aad u hubiyeen waa aad ay u hubinayeen baraha kontrol ee ciidamada halkaasi ay ku sugan yihiin, iyada oo sidoo kale la abuurayo bara kontrol oo ciidanka la dhigo si wadadaasi amnigeeda uu faraha ka baxay dib gacanta ciidanka loogu soo celiyo. dadkii ugu badnaa waxay ka barakaceen xaafado ka mid ah magaalada Baladweyn ee gobolka Hiiraan, iyada oo maamulka degmada Baladweyn uu soo saaray digniin la xiriirta in fatahaadda webiga ay uu ka sameyn karo xaafado kale oo ay weli dadka ku harsan yihiin. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya. fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sababtay barakac iyo khasaare maaliyadeed oo soo gaaray beeralayda dhanka galbeed ka saaran webiga, kuwaasi oo dalagoodii ku waayay fatahaadda webiga uu ka sameeyay sida uu risaala u sheegay afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Xuseen Maxamed Siidu waa afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Baladweyn ah nagaasimaha dhulka oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa sheegay in saameynta ugu weyn ee ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle ay tahay dhul beereed aad u weyn oo ku yaalay galbeedka magaalada Baladweyn, in webiga uu ku fatahay taasi oo sababtay in dhammaan dalagyadii u soo go'ay beeralayda ay biyaha raaceen. afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in biyaha xilligaani soo fatahaya ay sababeen iyada oo dadka inta badan ay xireen meelihii webiga uu ka neefsan jiray, taasina sababtay in biyahani ay soo jabsadaan karkaraha webiga. waxa uuna sheegay in sidoo kale ay barakaceen dadkii ku noolaa xaafadaha Xawataako, Shaah Macaan iyo kuwo kale oo ka tirsan magaalada Baladweyn. saameynta waxa ugu weyn saameynta ay geysteen dalagii beeraha dhulbeereed aad u weyn oo ku yaalay galbeed meeshaan galbeedka magaalada Baladweyn ayaa waxa iga sisintii iyo kharihii dhulbeereedkii hadda soo go-ay khasaare aad u weyn. dad badanaa waxay kiiga dhagax jidis intii ku hareereysneed xaafadda Xawataako, kulantii Shaah Macaan, falaradam ama waaxadan ayaa qaxay oo ka qaxay biyaha. biyahan waxaa keenay sida aan dareensanahay waxaa keenay cafur iska yimid xagga isticmaalka webiga, dhibaato ka timiday oo cimilada ku hareereysan iyo isticmaalkiisa dadii ugu soo maray xayiraada ay ku soo rogeen meelihii ku neefsan jiray, oo sida xamiirada dhulbeereedka ku hareereysan magaalada intii oo dhammaan laga soo dhigtay asibiis
dhanka kale afhayeenka dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ahna agaasimaha dhulka Xuseen Maxamed Siido ayaa dadka wali degan meelaha biyo-mareenka ah ugu digay in ay sii deganaadaan waxa uuna ka codsaday in ay la socdaan xaaladaha webiga isla maraantaasina haddii ay dareemaan khatarta webiga ay la soo xiriiraan dowladda hoose si loo samato bixiyo waxaan u baaqayaa dhammaan dadka maanta ku waxyeeloobay ee hantii hadda khasaaraha ma gaari annaga waa hanti laakiin dad wax ma gaarin hanti waaye oo dalag beeraha ka soo go-ay aa wax gaarin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maanta wax kari karaysa dadka magaalada Beledweyne degan in ay ka fogaadaan goobaha iyo degeynka oo ay ka fogaadaan xafiiska dowladda hoosan ay la soo xiriiraan si loo maareeyo degsiimadooda loogana saaro meel ay ku noolaadaan loo geyn dhulka biyo mareenka ina waxa ugu baaqaya dadka degan inay ka guuraan loona soo xiriiraan xafiiska dowladda hoose si loo maareeyo noloshooda. Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa looga bartay in inta badan uu fatahaad uu sameeyo xilli roobadyada, balse waqtigan ayaa mar kale webigu uu bilaabay inuu ku fataho beeraha iyo xaafadaha kala gediisan ee Beledweyne. Warkaas been wuxuu waday kaga imaanayaa idaacadda Rasaale ee magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in labada toddobaad ee soo socda ay howlgal military ku qabsan doonaan dhanka waqooyi ee galbeedka Qubrus xilli ay sii kordhayso xiisadda kala dhexeysa Griigga ee ku saabsan muranka ka taagan sheegashada xuquuqda sahminta ee bariga badda Mediterranean-ka muranka muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeya Turkiga iyo Griigga oo labaduba ka tirsan isbaheysiga NATO ayaa sii kordhay kadib markii labada dal ay heshiisyo isdiidan oo dhinaca xuduudaha badda ah la kala saxiixdeen dalalka Liibiya iyo Masar kadib markii uu Turkiga bishan markab sahan ah u diray biyaha lagu murunsan yahay. Labada dhinac waxa ay qabteen leelisyo military oo ka dhacay bariga badda Mediterranean-ka taasi oo muujinaysa suurtagalnimada muranka ka dhexeeya in uu isku bedelo iska horimaad. Laba toddobaad ka hor maraakiibta Griigga iyo kuwa Turkiga ee ilaalinaya markabka sahminta saliidda iyo gaaska ee Turkiga ayaa isku dhacay sida ay sheegtay wakaaladda wasaaradda difaaca ee Turkiga oo xustay in diyaaradaha F-16 ee Turkiga ay Khamiistii ka hortageen lix diyaaradaha F-16 ee Griigga oo soo galay aagga ay Turkiga ka howlgalayeen. Habeennimadii Jimcaha, Turkiga ayaa soo saaray ogeysiis neef takis oo ah fariin la talin ah oo uu siiyey ciidamadiisa badda, waxaana fariintan